guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo gaaraysa 14 milyan oo shilinka Soomaaliga, taasoo ay iska soo ururiyeen arday wax ka barata mid ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Garoowe. Waxaana goobta lacagtaasi lagu wareejinayo goobjo ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi Garoowe inoogu soo diray. iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dhinacyo badan uga gurmanayaan dadka ay abaartu saameeyeen ee u baahan badbaadada, ayaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alwaaxa Garoowe, gaar ahaan fasalka 8aad, ugu deeqeen walaalahooda abaartu ay saameysay lacagtii ay ugu talagaleen qabashada xafladooda gabagabada dugsiga dhexe ee Alwaaxa. sida uu sharaxayo Axmed Yare oo ka mid ah ardayda deeqdan lacageed iska soo ururisay. arday haddaynu nahay waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb qaadano dadka walaalahan aynu u gurmano. waxaa loo baahan yahay inaynu caawino waxaynu caawin karno aan ku caawino. annaga dugsi dhexe ahaan fasalka 8aad baan ka soconaa, waxaanu aruurinay lacag dhan 13,700,000 dheeraad. markaanu aragnay dadka walaalaha oo laga soo cabanayo oo talaadiyaasha iyo telefishinada laga soo warinayo, waxaa arkaysaa hooyo dhahaysa waxaa walba ma haysto iyo waxaa cuna ma haysto. waxaa arkaysaa aabe dhahaya xoolahaan ahaan jiray waa iga dhammaadeen, caruurteedii bar baa iga dhimatay, waxaan ku caafimaado ma haysto, daawo ma haysto, waxaan cuno ma haysto. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka mahad celiyey qoondadan lacageed ay iska soo ururiyeen ardaydu, xusayna inay tahay dareen mas-uuliyadeed oo ay muujiyeen. waxayna tusinaysaa sida da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna wacyigooda uu u kobcay intay xaflado iyadoo abaarta lagu jiro maanta, xaflado iyo farax iyo dabaaldeg intay samaysan lahaayeen wixii ay heleen inay ugu deeqaan walaalahood. dadku ma wada garto, waa talo fiican, ilaahay baa waafajiyey, allah waa ku mahadsan yahay. iyagana waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran. sideedana waqtigan oo kale waa waqtigii ilaahay u amaanay dadka waxbixiya. wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Dr. Maxamed Cali Faarax ayaa bogaadin u diray ardayda, muujisay dadaalka, siina raaciyey inay tani qayb ka tahay barnaamijkii wasaaraddu ku dhawaaqday ee badbaadi dadkaaga. haddii dadka kale ay sheegtaan inay deeq bixiyaal yihiin, dadka waxbartay oo aqoonta leh ayagaa dadka ugu naxdin badan, ayagaa deeq bixiyaasha rasmiga ah, ayagaa maaragta dadka ummaddooda u damqanaya ah. marka runtii dareenkaas waa uga mahadcelinaya ardayda, waxay qayb ka tahay xamladii ama maaragtay ololihii ay wasaaraddu iclaanisay ee ah badbaadi dadkaaga oo looga qayb qaadanayo, ama bahda waxbarashadu qaybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadanayaan abaarta xooggan ee dalka iyo dadkaba haysa. waxaa sii adkaanaysa xaaladda abaareed ee dalka iyadoona ay socdaan gurmadyo kala duwan iyo baaqyo ay dirayaan guddiyada kala duwan ee gurmadka abaaruhu. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.